السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تيزيرير فيسبوك عاو السيد نخساهم بانو سوق للايف كون كحوما هاي وحان نسكو سولو وين ايا بيحي اكا هدل جرين امان يورنج وذا اتشعلاينا دلو وذاقو وهاي تيرب لايف نوتريشن وحكرانو كما هدلو ووحن نلوشي وقوم بيسن عافي مات كدوتكا ندك اللي بدلو أكتف لغا ديغو شاشح لغاليو عاجسك لغا سعرو عاو وحا إنو معسوبان يوسف محمد حرسي يا ناصر علي واللبا دوبا عنوغو عنو هاي كوتش لبا دا ويل وهير باللايف استعمالا يي ويلوح استعمالا يا بيل يا وح ويلوح استعمالي مخلاب لو دي تشارشار لبا دا إنو نون هير باللايف يسو قلين إني برورس قريدان أما إميسان كرديان يوسو قلي أهاني ما شقية si ay active noqon lahaayeen caajis uu ka bii lahaa iyo daalka shaqadu marka yaan ka hor dhicin iyaga ayaa rajay jecelahay inay nala wadaagaan qirsiltiskooda waxay herbalife kala kulmeen si herbalife tahay iyo bal wax laga aaminsan yahay insha Allah bidillahi kariim marka ku soo dhawaada waxaan soo macsuumayaa hadda Yusuf Can't bring Yusuf on camera. Okay. Yusuf wuxuu leeyahay masuul macsuumi kartid hadda wax dhacayna ma garanayo sababta. Yusuf ya Nasir labada baa wala sugeeyaa kama laga sugeeyaa. إلي لقيب صدان رسلتك ودا وناكسن لمنكي إنه صومالي هذا نتشعر الله إنه مدينة ولا عليه هنا بياشين يهو يهو يكين أبياشين يولا عليه يرقين إنه مدينة يهو يهو يكين وغال استغفر الله يوسف كما سوقا منكرو محاج راه سواب طبال يسوق قرقنا اللي قلسه وداك وحي لي يهي كانت برينج يوسف on كاميرا مركا سواب طبال كرانا يو بل إلا تحلي سايس كده والعالو إن شاء الله ديار بانا هاي نمو ولكن يوسف محاو يبوكا سوق بلا هاي already ma soo qabay kartid bigu Yusuf saga kaati bigu Yusuf on camera anagu de live ki waxaanad xarifin uban hina duq qof jira ku xarifisan waxaan leenahayna noo sheega insha Allah binilla kariim inteen dibta xalinayna ko hor Nasir bayn baleegayna wuxuu ku kasoo qabay walaal Yusuf oo garan maayo kale waa xagaaga walla dadno saxday isku day odno hagaajiso si aan dadkeena ula sheer samay soor saltiyadaada fiican sababta yar balay ku keentay waxaad ka heshay isbedelkaaga reason ka soo gashay oo lafta insha Allah ubin Allah kariim Nasir laftigiisa waa sugaya وحيو تشعل إلى لك حاتي بابا كوكا اوكي تدك اللايف كو حريف كامك على سوق له قف كان دوني إنا سوق بطوه هادي يقول هذا كانت برينك يوسف عن كاميرا فاس كان شماخن فحاس باين كرابل سحاب تايد حاجة كو حريفين تايد دون دوني إلى الويدينو سيدا يسكوغنا هاي وحيو كهاد الله هرب اللايف مبانو كهاد الله وحيو تشعل هاي إنا عالمك وبدل له healthier and happier marka caawa tag qiiqaan soo galay waxa weeyaan ila laba wiil oo Soomaaliyeed
أي لو نلو دعان رسالة جاي كه لين هرب لايف نوتريشن بعد ما يستعملين وحي أي مكر كأم السلايم ظروفتي أي صغر لين أكو كلفتي يوحي أي كه لين أنت هسألك على لين نلو دعان ويوسف يا ناصر وينو يبان يان هرب لايف واحد بده شيء كم ناس سومالية كواسو قاركودا حيان قار وفر ويت قاركودا حيان قار misan kooda dhaxsay kor soo qaadaya qarkoodna ay hayaan dad sonkor iyo xanuun iyo waxyaabo noocaas qaba oo sheega isku mid ma sheega sokorta sheega galaba mid aha dadka sokorta qaba sheekood waa kaas ama allergyga ee caanaha iyo waxa allergyga ku qaba sheekooniga bay leeyihiin dadka iyaga naftigooda caawin la shaarik sabanaad jeclahay anigu insha allah kulanada dambe idii keeni doonaa dad soomaaliyeed oo sokor qabay oo herbal life hadda ka mid ah isticmaala qarkood laga joojiyey irbadihii qarkood laga joojiyey kaninadii qarkood laga yareeyey irbadihii lixda jeer qaadan jireen laba jeer oo kaliya qaataan qarkoodna kaninkii ay inta badan laga jireen ay iska yareeyeen ama laga joojiyeyba insha allahu bidillahi kariim weynoo iman doonaan iyaguna waanad arki doontaan dadku waxay intay weydiiyaan herbalife xuladeedu ma isku mid baa dadkoo dhan maxal mid bay wada cunaan maya dadkoo dhan hal mid baa wada cunaan qofba midbu leeyahay cunno gooniya kimiisaanka ridaya balaan gooniya cunno gooniya kimiisaanka ku dhinayaana balaan gooniya cunno gooniya ka sokorta qaba balaan gooniya cunno gooniya buu leeyahay gastriga iyo wixii lamidana iyaguna waa cunno laga yaabo waxyaabaha qaarna isa kamid noqdaan laakiin wax walba isa kamid ma noqonayaan marka dadka leh cunnadu may hal mid unbaa maxal noocbaa sidaysaa ku fahmaan baan jecelahay insha allahu bidnillahi kariim Herbalife aniga bay bedeshay kilo iyo badan bay iga riday sokor jirkayga ku soo socotay bay ka qabatay sidoo kale dad badan ay bedeshay miisaanka kordhiyay baa jira waan hadda jeer reduce soo badhigo oo resultiyadooda idinla wadaaga caawana waxaa resultigooda inala wadaagaya yuusuf iyo naasir yuusuf isaga waa abu diidayba wuxuu yidhi ma soo qaban kartid yuusuf ilaa hadda sidii buu leeyahay asxaabtana wax naga caawisa waan weynay balaantii aan lifka aqooni weeyaan anagoo kale ahayd ama naga liidatay tali wala soo caawiya yuusuf risaltigiisi qoraal baa daama aanu inoo soo geli karay shaashada qoraal baa laga yaabaa inuu nagula soo wadaago aada baan jeclaa inuu aan caadi face to face ardii horkeenu u hadlo deeku waan ka xumahay kaamarada bay nagu mudaharaaday markaa wax la sugayaayo waa naasir naasir baa la sugayaa sogal anaa kugu soo darayo dadka horta daawal ayay kusoo biirshaa la waan ku sugaynaa asxaabtana ku maqlaysaa soo dhawow kusoo dhawow lifeka soo socdaa naasir بس روحي نقلو داقي يسيقنا رسل تقيس إن شاء الله وبدن الله كريم عاوة تطبطن بايس بدل دولة الشباب بدن وبعد الشغل تاير نقضة أما الشباب بدن وما كاي سوش قيان يغو دالا كريو هو دايما دا أما تشيم كي يفنس كتاك كربوايا ايا إن شاء الله حتى تاقي دولة يارب الله يفكديب يارب الله يفتوان تفور نوان عينا يساقنا وهاقيب تشبورتيقة كسو نوادا ولا على ود مهاتسان تاي يوسف ولا على anigu waxaan isticmaalayaa bil bisha waxaan iska kay bedelay wax badan maadaama uu noo kaa suurtagali waa inaan kusoo macsuuno oo mar walba igu leeyahay yuusuf ma soo qaban karaysid qoraal baad nagula wadaagi doontaa insha allahu bidnillahi kariim naasir baana inta kale nala wadaagi doonaa iyo wixii rasaltay waan ka xumahay markaa laga yaaba inaan kusoo macsuuba yuusuf ama dee haddii aad xalin karayso dhibta jirta garanaysana waad noo sii xalin doontaa tiraahay ka dhigo herbalife nutrition waxaa cunay hooyooyin waaweyn waxaa cunay abayaal waaweyn waxaa cuntay dhalinyaro waxaa cunay dumar waxaa cunay gabadh urle waxaa cuntay gabadh ilmo yar sahaysoo shaqsiyanaysa waxaa cuntay gabadh shabaaba dhammaan qof walbaabana tantu ka lahaa uu ka gaaday insha allahu sidoo kale herbalife waxay leedahay skin care oo aada u fiican oo ka fiican waxaa la ilaalay wixii kiimika ahaa ee dumarkeenu isticmaali jiray
lagaga haystay hablo badan oo jirkoodu midabkooda ama tagay ama haara ku dhigeen way ka biisay and herbal life skin care aad bay muhiim u tahay ha loo ogaado taas waa maskar anigu maskarkeeda waan isticmaalaa kareem kale waan isticmaalaa hadda ka hor waxyaabaha dumarka soomaalida hadda shar isticmaalaan ama la isku cadceeyo ama la isku qurxiyo isticmaali jiray laakiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin maalintii aan herbal life bilaabay waxaan bilaabay cunadeedii waxaan bilaabay creamskeedii all naftayda oo dhan waxaan ka dhigay herbal nutrition waxaan faraha kala baxay waxaan laalay wixii damage uu keeni lahaa habaryartii xanaan waxay markhaati ka ahayd markii aan herbal life bilaabay habeenkii ugu horeysaan herbal life bilaabay xanaan wayla joogtay caawa waxay tiri waxaan garayaa inaad duubatay cayaar baa habaryar 14 laga dhacay alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay baan ugu mahadnayaa kadibna herbal life iyo ciddiina soo gaadhsiisay anna sidu baan jecelay aan dadka u gaadhsiiyo waad ku mahadsantay qaaliyay sorry aduu ku waxa la isbuwaayay yuusuf waan ka xumahay walaalo dhib male waqti kale ay naga badan insha allahu biidnillaahi kariim Nasir waa inaad dig oo iskeentaa Nasir waa inuu iskeenaa kumeeyey dee lifekayga ku jira soo gal lifekayga aniga bashkayga soo gal lifekayga soo gal lifekayga caadi qof taawanaya nuqaalaha kusoo qabanaya hay soo qor markaanaa ku arkay kusoo qabanaya dadka dhan herba life baa lifeka lagu bartay aniga laftayga herba life kahor lifeku wax yar baan aqaan anigu maan dheerayn jirin laakiin iminka markaan arka resulti fiican ama dadkan caawiya igu dhahdaa resulti noocaasan haystaa waxaa soconaya sorry dadkaaga kale soomaaliyeed ee gaarsii ha fadhiyine haabo kusoo gaarsiinaya kariimkeeda qaaliyay anaa ku haya inaba dumarka doonaya inay iskiin dabiici yeeshaan inay iskiin qurux badan yeeshaan inuu midabkoodu dhalaalo in midabkii soomaalnimo ee saxda ahaa aynu helno in aynu iska maadaama aynu dhul qabo wanimid hawo aan fiicnayn nimid waxa kiimikada la marsan jiray dhammaanteed wayna dhaamaj karaynaysaa inaynu joojino aynu ku wanaagsanay waayo hablihii dalkii aadba midabkoodu qurux badan laakiin halkan waxay yimaadeen midabkoodu wuu isbedelay iran kastaaba marna waa kulayl marna waa qabow way ka cabatay midabadii isbedbedelka jirkeeda iminka waxaan uhaynaa herbal baa loo hayaa meel kasta qacamo weji meel kasta jirka xataa cunisteeda waa waxaan inaba caadi ahayn jirkaaga si dabiiciya u nadiifi si dabiiciya u qurxi insha allahu biidnillaahi kariim labadii ilan midna wuu soo gelin midna wuuba soo gelin laayahay oo ma garanayo mobilki waaba ka xunoo kaamirada markaan saaka waxa uu keli waayey midina maba garanayo siduu soo galo lifeka aba dhacay laakiin waxaan balaba dulqaadan insha allah inta soo gelayo waa jeclaa inamada soomaaliyeed inaan wax badan maqashiiyo niman coodaah oo kaleeto iyo waxay risalta heleenaan maqashiiyo Nasir waan ku sugaynaa سوسو احمد نور سوري وو كوتش سوسو احمد نور معلومة البوحة الشيقة يودتك اللي قيب صدا ينين واتي حنان باينا صح دو ملاينا تقاني قول لايف بيتر يوسف بالقول لايف كسودي waxaan kaloo jecelay inaan idiin sheego waxay herbal life creamskeedu skin carekeedu wajiga uu ka biinaya duubka wuxuu wajiga ka biinaya haaraha wuxuu wajiga ka biinaya finanka wuxuu ka dhigaa jikaaga dabiici wuxuu kuu salaynayaa midabkaaga saxda ahaa ee ilaahay ku siiyey cimilo kasta oo joogto oo ku saameyn doonta ma jirayso jidhkaagu mar hadduu dabiici original noqdo oo qurux badan waxlaala wax ku saameynayaa ma jiro makaataana bishaaro ayaana blaa soomaaliyeed ku leeyahay
يوسف وحي لي يلي نمعو عنيقا ايا كاميد عاي دادكا قوشا كهل اي هرب اللايف وان سودة ويني يعني معايا انتا كلام عنا قولا ورالوان كسودة ويني ناوات باسة يوسف ايكا سرعا واتش على انا الا هادا كسوا قبطو سيمسكو غين دادكا عاد لسا سلتكا غلا قيب ستد لكي صوري او صوري ايما كاسو قبصو بيو انا نقود عدا عاوة لمنه wada sirra beer life ka soo kala garan waayo xitaagay la facebook ay ku jira isaga facebook isii ko online ah laakiin life ka ma soo gali kara yabala khasaara dimale insha Allah bin la kari wax la dikow idika khaasatan dubarka aan uga ugu hambalyeynaya inaanu hayno creamis gen ahayn creamis ah herbal kuwaas oo wajigaaga waxa laala waxay damage ku keenayaan aan jirin kuwaas oo ka helaysa wax laala wixii nafaqo jirku u baahnaa kuwaas oo ka qaadaya duuduubka ka biinaya qolofta ka biinaya dabiici kaaga dhigaya shining ku sameynaya qurxinaya jirkaaga qofka bilaadanka imku naftiisa gudaha ka qurxiyo guudkana uu isagoo natuur isticmaalay gudaha ka qurxiyo ee wixii faadahaa ee ku jira ay ka dhalaalaan ee jirkiisu extra suicide wax sukariyada aanay gelin ee uu guudkina ka marsado waxyaabo dabiici ah oo wanaagsan oo jirkiisii ilaalinaya oo waxa jira dumar Soomaaliyeed dadan dad Soomaaliyeed nahay maadaama aynu mar walba iska isticmaalno waxyaabo aan caafimaad ahaan waxnayn innaga oo yaryar oo aan soo dambe gaarin ayuu wajigeenu wuxuu keenaa duuduub wuxuu keenaa madmadow wuxuu keenaa haaro wixii oo dhan imika xalkoodii waa la helay waxaan ku hayaa cunno natuuro oo cunayso waxaan ku hayaa cream natuuro oo jirka markaad marsato ku hagaajinaya waxaan ku hayaa wax dhibaatadii kaasoo gaadhay damage kaasoo gaadhay kiimikadii aad marsan jirtay aad ku ilowdo oo kaabiya waxaan ku hayaa wax duuduubka kaa jiraya waxaan ku hayaa indhaha hoostooda madmadow ku dhiga wax kaa jiraya waxaan ku hayaa gacmaha laftigooda madmadow ku dhiga wax kaa jiri lahaa waxaan ku hayaa hadii miisaanku korsan yahay oo overweight tahay wixii aad ku ridi lahayd oo dabiiciya oo nutrition oo aad ka helayso wuxuu jirkaagu u baahnaa 24 hours kuwaas oo mineral iyo vitamins iyo proteins ka kooban kuwaas oo jirkaagu aanu tabi doonin in aad bisaatiday ama wax wareer midnaba aad tabi doonin adigoo caafimaad qaba nutrition kaaga haysta jirkaaga fitamiinka kuwada jiro haddana ay ka dhici doonto barota saayidka ah ee ku ciishay ama xanuunada kala duwan kugu sababtay waxaan kala ku hayaa qofka miisaanku ka dhacsan yahay ee doonaya inuu soo qaado ee muddo badan ku dadaalaya miisaankiisa inuu kor soo kiciyo cunna nutrition ah oo ku soo kicinaysa miisaankaaga si dhaqso ah adigu oo ka helaya dhammaan wuxuu jirkaagu u baahnaa waxaan kale oo aanu hayaa qofka Soomaaliga ee sokorta qaba ee cuna baastada iyo bariiska iyo laxooxda iyo roodida cuna ee ay ku sababto inay sokortu ku kacdo ee aan haysan xal kale uu ku bedelo inaanu helay xal abadiyan ah oo kaga ladnaan doono dhammaan cunooyinka aan iska saacidaynin xanuunku marka uu qabo waayo qofku markuu xanuun qabo waa inuu helaa wixii ka saacidi lahaa caafimaadka caafimaadka ilaahay baa bixiya laakiin waa inay inaguna doonaa waa dariiqada aynu ku gaari lahayd inuu helaa markii hooyada ama aabaheena sokorta qaba uu cuno bariis iyo baasto oo sokori ka buuxda kaarbohaydrad ka buuxo ama uu cuno laxoox iyo daqiiq iyo roodi wax laga sameeyey ama uu cabo shax sokor leh caafimaad ma arkayo dawada uu cunana mar walba loo silbi jibaari doonaa xilligii ilaahay ugu talagalay inuu noolaado xilli ka horeysana inkastoo geeridu tarabi tahay haddana xanuunadu geerida way soo dadajiyaan marka waxaan igu bedelaynaa hooyada qabta macaanka ama dhiikarka ama sokorta wixii loo yaqaano sokorowga ama sokorta ama macaanka wixii loo yaqaano waxaan ugu bedelayaa cunno u bedelaysaa barti briiska iyo baastada iyo roodida halkaas oo dad sokor qaba anaga naga mid yihiin herbal life family dadkaasoo maalintii la mudi jiray 3-4 ilaa 6 jeer oo irbadihii muditaan kasoo yaraadeen qaar irbada qaadan jiray oo kanina loogu bedelay qaar kanina qaadan jiray oo lagaba joojiyey waayo qofka bilaadanka imika cunadiisa saxo wax kasta oo kale oo noloshiisa ka midna way saxmaan waxaan kale oo nagu bishaaraynayaa hooyada gastriga qabta ama walaalka gastriga qaba ama iyo qof kasta aabiyo hooyo ee habeenkii seexan waaya sababtuna ay tahay casho khalad uu cunay ama cunno khalad oo uu cunay inaan cunno aan ugu bedelno aanu hayno oo aanu u baahan doonin in tuuba lagu rido oo uu riisi ka noloshiisa geliyo ama calooshiisa kaamardiyo maydhas lagu sameeyo waxaa naga mid ah daanahay herbal life family dad hore calooshooda loo soo maydhay tuuba loogu soo riday iminkana u ballansanaa oo markii herbal life isticmaaleen ka baaqday
caafimaad qaba gastrikina ka baay. Waxaa kale oo naga mid ah anagoo dadna herbalife family dad sidaydoo kale layidhi miisaankaagu waa overweight, waxaa ku dhici doona sonkor, waxaad qabtaa chromatism oo markii aan cunadaydii bedelay dhibaato oo dhan waxay ka timaadaa waxaynu afkeena gelinno walaalayaal ayn calooshayna u gudbino. Markaan cunadaydii bedelay ee sidaan moolahaan bedelay ee wixii dhibtay u keliya aan joojiyey ee waxaynu inagu u naqaana caafimaadkiiyo wanaagga oo hilibka adhiga aan iska joojiyey, waxaa dhacday ilaa afar weydkiigii ka dhacay oo 14 kiilo aan riday. Waxaa dhacday kaliinkiroobajiisa ka qaadan jiray layga joojiyey. Waxaa dhacday sonkorta jidhkayga khatarta ku haysiday inay sidaa igaga dhamaatay. waxaa kaloo jirtay inaan ugu marsan jiray dawooyinka waxa loo yaqaano diyaanadoo kaleeto inaan hadda joojiyey muddo sanad ku dhow. maxaan marsadaa oo jirkaygii aan ugu bedelay un dawada kaga raystay herbalife skin care, kaasoo leh shaambooga wejiga lagu maydhayay, saabuunta wejiga weydishaa hablow ka ilaashada, kaasoo leh maaskarti wejiga lagu nadiifinayay, kaasoo leh nakhti kriimkii kii habeenka la marinayay, kaasoo leh herbalife waxay leedahoo kaleeto tag cream maalintii markaa dibadda u baxayso dhaxanta iyo waxa dhacaya barafka ama xilliga kulaylku dhacayo ama dhulkanaynu joogna wasakhda badan lehe madow hawada dhan waa wada madow kriim baad ka marsanaysaa. markaad marsato wixii wasakhe kugu dhegay hadhow talabaad iska fooldhaqi, wixii way kaa wada baydhayaan. wax wejigaaga ku dhegaya ama daldaloolkii jirkaaga buuxinaya oo wasakhi ma jiri doonto. waxay sidoo kale herbalife skin care ay leedahay waxay leedahay maskar, face wash bay leedahay, waxay kaloo leedahay peeling, bahal wejiga qurxiya. markaad ku marsato wejigaaga wuu qurxinayaa, wuu dhalaalinayaa, waxalaale wixii wasakh saarnan uu kasoo jarayaa. haddii gas kaa kacsanaa ama qolof waxa la yidhahdo uu kaa jarayaa, jirkaaga wuxuu noqonayaa ase baby skin. markaa ku noolaada nutrition, ku noolaada waxyaaba dabiiciya, marsada waxyaaba dabiiciya si aa u noqotaan qof dabiiciya. haddii aynu intaa midnaba heli weyno si dabiiciyana uma noolaan doono, qof dabiiciyana ma noqon doono, caafimaadna ma heli doono, innagaana gacanteena isku xarayn doona, waxaynu cunayno waxaynu cabayno, taasay sabab tahay. waxaad iska dayn doontaa casiiraadka ama waxa juuska loo yaqaano ama waxa loo yaqaano soft drinkiga ee sokortu ka buuxdo, waayo herbalife ayaa kuu noqonaysaa casiir iyo cunno iyo wax kasta. side 4 bilood imika laga joogo, waqti 4 bilood laga joogo, biyo cad iyo herbalife farcabaa iyo cunno caafimaada. caafimaadaan ka qaaday xanuuniga ka taga iyo caafimaadaan ka qaaday mooyaane wax dhibaato ah kuma arag. hooyaanahay ilmo nuujisa, haddana danaheeda kala qabsata, waxna igagamay dibdhixin, kumana dhiman, waxna ima maqna. dad baa kugu odhanaya herbalife waa sun, aniga ma idisho. 2000 soomaalida ahee herbalife family ka mid ah maxay u dili weyday dadka maalin kasta ka sheeganayan leh waa isbedel baan ka hela, risalti baan ka hela, waan ku wanaagsanaada, overweight baa igaga dhacay, miisaan baan kor ugu soo qaaday, waxaan ka garaystay sokortii ka qabi jiray. dadka oo dhan, dadka qaar baa markay noo yeelan waxay dhahdaan waxaan ahay trokna skin, dadka aad skinkooda uu qalaylka u yahay, qolofta marka saga kacsan tahay, jajabka badan leh aan kriimka wax ka tarin, markay heleen nafaqo ku filan maalinta wuxuu jirkooda u baahnaa, markay heleen wixii oo dhan way ka be-een. wax kasta oo dhib oo ina soo wajahdaa waa wax waxaynu afkeena gelinayno oynu caleesheena u dirayno inaga soo raaca. haddii aad xadido waxaad afkaaga gelinayso eed caloshada u dirayso, wax kasta oo kalena way xadidmayaan. midda kale, aduunka ilaa hadda waxaa la samayn kari la-yahay qofka in hal shay loogu koobo wuxuu maalintiisa uu baahnaa, waa la heli la-yahay ilaa herbalife mooyaane. sheegaa yareed arkaysaan waxaa ku jirtaa dhammaan maalintii waxaad u baahnayd, hadday vitamin tahay, hadday mineraalis tahay, hadday proteinis tahay, adiguna biyaha cab, adiguna biyo kugu filan cab. intaa markaad isku hesho maalintii jirkaagu wuxuu u baahnaa waad helaysaa. ama gurigayga haddii aan sada maanta wuxuu jirkaa ugu baahan yahay sabee isegaal khudaar inta ay leegtay haddaan marba in yar kasoo qaado, waxa aan marnaba jirkayga aanu helahayn wuxuu maalinta u baahnaa. markaa waa in caqliga la furaa, waa inuu qofka bini-aadanka nolosha innaga ayayna anfacaysaa, inagu iyada ma anfacayno. marka aad adigu si xayila si caafimaad leh aad u nooshahay, adaa adduunka wax wanaagsan ka qabsanaya, adigaa dhaqdhaqaaq fiican samaynaya, adigaa hamiyo qami yeelanaya, adigaa waxaad gaadhweyda qabsanaya, adigaa sidaad jeceshay u tallaabsanaya. laakiin haddaad adigu naftaada aad hagaajin weydo waxaad jeceshay lama samaynaysid, waxaad rabtana ma gaadhaysid, hamiyo qamina yeelan mayso, sariirtaad ku ururaysa adoo xanuunsanaya,
ama deewaba jirkaaga midabkaaga baa isbedelaya iyo xubnahaaga barti banaa ka taalay ee dadku arkayeen sababtuna waa vitamins iyo mineral la'aantood hadaad aragto qof haara ku dhige hadaad aragto qof jirkiisa markasta meel kasoo wax kasoo baxayaan hadaad aragto qof jirkiisa midabadiisa ay dhinteen oo ay guureen waxa sababayaa just waa vitamin jirkiisa ka maqan dawo uu marsaday ma aha kareem uu marsaday ma aha cunno uu cuno ee la jiku kicisay ma aha way yartahay boqolkiiba boqol dadka saasi dadku waxay soo dumarka soomaalida waxay ku maraateeyaan oo ay ku yidhaahdaan ay ku qiil ka dhigtaan dawe hebel baan marsadayo haarayi samaysay dawe hebel haara kumay samaynine adigu waxaad afkaaga gelinaysana controlo wax nutrition fiican cun guudkaaga waxaad marinaysaana wax fiican nutrition ha noqdaan laakiin dad jirkaagana gelisa inta fasidka ah ee xun ee jirkaaga sunta gelinaysa cunada cunana subaa ka wada buuxda guudkaagana aad marsa kimika adiga ayaa naf midabkaagii bedelay adiga ayaa naftaadii dilay adiga ayaa isku riday inaad sarirta dul fuushad curyaan noqoto caguu ku xanuunaan waayo dadka inta badan dalka markay nimaadno waxaa ku dhaca bilaa aizan bay noqonaa aizan waa birta lafta lafaha bilaa aizan hadaad noqoto noloshaada dhan waa down wax allaala waxaad qabsan kartaa ma jirto waada shaqaysan karin waada socon karin ilmo yar baadan ceshan karin aqalkaagaada ka shaqaysan karin marka walaalayaal anigu waxaan kula talinayaa inaynu ka shaqeyno nafteena si aynu nafteena u horumarino inagu dal qurbaabay nimid dalaynaan lahayn baynu nimid waxaynu ku horumari karnaa nafteena waxa weeye awalan diinteena islaamka inaynu haysano inu xajisano taaniyan inaynu nafteena wax fiican siino si ay inoogu shaqeyso inoogu adkaato waxaa jirka soomaalida maxaanu jirtay nin walbaaba wuxuu cuno ciidamiya halkana waa tabtiin haddaynu cuno digaaga irbada lagu muday ee gabigiisaba faaxsan isagoo kale aynu noqonaynaa haddaynu cuno nutrition nutrition baynu noqonaynaa taasa xaqiiqa haddaad jirkaaga marisa kemika adigoo jooga jawi aan ku saacidahayn adigoo jooga dhul qabow ama kulaylah adigoo jooga meelahan industrigu ka wada buuxisay hawada anigu wadankanaan jooga marmar baa la yidhahdaa hawadu waa cub baabuurta lama kaxayn karayo dibadda makaan u baxo wejigiyo saabuun ku fardhaqaya dibadda ugu baxo qasabuskugii hawada maraya baanu igu dhigaya anoo walba madoobaaban madow kariyo afrikaan kii ugu darnaa noqonaya bilcagsi marka dambena waxaaba yeelaya haarayo wasaq fara badan marka dambe dhaag jirkaygiyo skiinkaygaa dhimanaya marka waa inaa marka hore ka digtoonaadaan wax dabiiciya wajigayga maraya dibadda makaan u baxaya aan qinaac xidhaa qinaacaas waa maxay inaad kriim fiican marsato inaad make up yaro iska wanaagsan marsato make upka wuxuu u fiican yahay wuxuu kaa celinayaa dhaska iyo wasaqda ayuu kaa celinayaa insha allahu bidnillahi kariim kuliya farxad baan darjeynayaa waxaynu isku ognahay lacag la-aan aduunka lacag la-aan aduunka meel lagu joogaa ma jirteen inantaas waxay tiri mm dirac shida dirac okay inantaa dirac ay ku qorantay waxay tiri walaal waan ka xumay telefoon baa isoo galgalay waan ka xumahay walaal waxaad noo wadaheen noo soo lacag la-aan ma tahay walaal aduunka wax lacag la-aani ma jirto lacagtii ama dowladani ku siisay ama adigu aad shaqaysataba supermarketkaad kaka timid marka tiyaad supermarketka geysay naftaada wax nafaqale u siiso intaasaa kuugu filan lacag haddii la xisaabtamo lacagteena xaqay qabata wadanka lacagtii aynu shaqaysana xaqay qabata talayna siiya xaqay qabata intaasa xisaab kuugu filan taad halkaa geysayeed wax wasaqda ay wanaagsanayni naftaada cudurka ku gelinaya fadhiisanaya cajuusada kaa dhigaya aad gelisay geli mid kaa dhigaysa young hel gisun active mid kaa dhigaysa qurux badan qof qurux badan kaa dhigaysa gasho markaasaad helaysaa waxaad doonaysad already anigu coach baan ahay herbalife ah waxaan diyaar u ahay qof kasta oo caawimo u baahan dhan caawiyo taasoo aniga caawimadeeda ku bilaa lacaga markaad doonayso inaad nutrition cunto albaabkii aad ka geli lahayd processkii aad umaadi lahayd formkii coachingkii planningkii oo taasa bilaasha walaala laakiin productgan shirkad baa samaysay americana dhowr iyo soddon sano jirta dhowr iyo sagaashan dal ka shaqaysa bilaa lacag umay samaynin laakiin aniga coachingkayda iyo musaacadadaydu waa ku bilaash hagarli ilaa aad tiraahdo kifaaya anaa isku filan oo maanta khayrka caawinaya anigu adiga waa ku caawinaya laakiin productigu bilaash maaha insha allah productiga fasidka dukaamada yaalataynu gelinayno inta gelinaynaa anigu iminka waxaan bilaa isticmaalaya shan bilood dhaqaalaaba iigu ururay because of subaxdii iyo habeenkiiyadaan ku cashaya ku quraacdaa
maantii waxaan cunaa cunay gusuundi ah oo hilibkii iyo bariiskii iyo baastadii iyo daqiiqdii iyo sokortii waa ka raystay inta weel gurigay kama imaanin alxamdulilah markaa dhaqaalaha herb life laga qaadaa xoolaba kuma baxaan marka insha allahu taala saan idinku odhanayaa waan idin salaamayaa dhammaantiin waan ka xumahay inay labadii inaan midna inoo soo geli kari waayeen midna inuu iska noqday inaanaan facebook aqoonin inankii kalena mobilkiisu uu kaxun yahay habeen wanaagsan baan idin leeyahay qofkii doonaya in aan saacido oo aan tuso wadada caafimaadka wadada nutritionka wadada guusha diyaar baan ku ahay inagoo isku af ah inagoo isku luuqada inagoo isfahmayna anigoo coachkaygu bilaash ku yahay anigoo kugu dari doona kumanaan soomaaliya oo ku baraaray herbalife nutrition then welcome to herbalife family wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.